kanu magaalada Johor nooga soo diray wariyaha Abuukar Maxamed Bacadle. Mas'uuliyiintani ka socota UN-ka ee soo gaartay caasimadda dowlad goboleed Kirshabeelle ee magaalada Johor ayaa waxa hoggaaminayay madaxa UNDP Jocelyn, waxaana socdaalka ku weheliyay mas'uuliyiin ka socota hay'adaha IOM iyo sidoo kale UN Habitat iyo mas'uul qaabilsan Hirshabeelle UN-ka. waxaana ay kulamo la qaateen labada gole ee baarlamaanka dowlad goboleed Hirshabeelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana si weyn looga wada hadlay baahiyaha ka jira Hirshabeelle sidii loo dabooli lahaa. kulamadaasi ayaa waxaa shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Al Cabdulla Xuseen Al Guudlaawe. kulanku markuu soo ilaaday ayaa warbaahinta waxay habeen laga hadlay waxa uu warbixiyey afhayeenka dowlad goboleed Hirshabeelle Daawud Xaaji Ciro. kulanka golaha wasiirada intuu socday waxaa runtii aada looga hadlay baahiyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. ugu horeyn waxaa laga hadlay qodobka amniga, kordhinta tababarada ciidamada boliiska ah, dhisidda saldhigyo iyo dayactir saldhigyadii hore. sidoo kale waxaa runtii laga hadlay qalabaynta ciidamada ama isgaarsiinta qaabka isgaarsiinta oo kale iyo gaadiidka. cadaaladda laga hadlay, waxaa aada loo falanqeeyey dhisidda xabsiyada, tababarida garsoorayaasha, xoojinta maxkamadaha wareega, qalabaynta maxkamadaha iyo xeerarinta heerarheeda kala duwan. sidoo kale waxaa kulanka golaha wasiirada intuu socday ay ka hadleen dib u heshiisiinta iyo federaalaynta, daadejinta maamulka. waxaa sidoo kale laga hadlay arrimaha biyaha, qodista ceelal riig ah iyo ceelal gacmeedyo maadaama deegaanada qaarkood tuulooyinka ay ka jiraan baahiyo dhanka biyaha ah. waxaa laga hadlay sidoo kale kulan golaha wasiirada looga hadlay intay wafdiga inala joogay waxaa ka mid ahaa waxbarashada, dhisidda iskuulo cusub ayaa aada loo falanqeeyey, iyo dayactirka iskuuladii hore, tababarida macalimiinta ayaa laga hadlay. arrimaha caafimaadkana waxaa runtii aada looga hadlay dhisidda cisbitaallo waaweyn iyo sidoo kale ka shaqaynta nadaafadda maadaama nadaafadda ay muhiim u tahay nolosha bini aadamka. haddaan nadaafad jirinna ma taqaanaa nolol aysan jirin. sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha beeraha maadaama dowlad goboleedka Hirshabeelle waxyaabaha ay ku tiirsan tahay beeraha ay ka mid tahay kahortabka fadaada ayaa aada looga hadlay, iyo caratuurka in lagu sameeyo webiga. qodista kanaalo ayaa sidoo kale laga hadlay, iyo in beeralayda la taageero iyo iskaashatooyinka beeraha. qodobada kale ee muhiimka ah ee shirka golaha wasiirada intuu socday looga hadlay waxaa ka mid ahaa kalluumaysiga, in loo helo qaboojiyaal kalluumaysatada sababtoo ah meelo badan oo ka mid ah deegaanada xeebaha waxaa ka jira baahiyo dhinaca agabka kalluumaysiga ah sababtoo ah waxay u baahan yihiin talaajadooyin malaayada markii kalluunka laga soo saaro badda la geliyo si uusan ugu qurmin. Abuukar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleed Kirshabeelle.